kulanti waa aan daawadayaal halkani waa shabeelle TV barnaamijku waa diiradda shabeelle waxaan ahay Cabdicasaar Guule daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan qaybtii labaad ee dhacdooyinkii aan dib ugu milicsanaynay sanadkaasi ilaanaya 2019 ka dhacay Soomaaliya haddaba daawadayaal waxay inoo joogtay bishii March dhacdooyinkii dhacay ayaan ka bilaabaynaa koodii March sida barnaamijkeena qaybtii hore aad ku daawateen ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa gudaha waxay u galeen qaar ka mid ah dhismayaashii ay ku dhuumaaleysanayeen dagaalamayaashii weerarka ku qaaday hoteelka Makaal Mukarama ee magaalada Muqdisho. Isla maalintaasi, koodii March, dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka hadashay falkii foosh xumaa ee lagula kacay Caashe Ilyas Aadan oo ahayd gabar 21 sano jir ah oo lagu kufsaday hoogeeda kadibna lagu diray dil. labadii March maalima sabti ah sanadkaasi ilaanaya 2019 wasiirka wasaaradda ganacsiga warshadaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa faahfaahin waxa uu dheeraad ah ka bixiyay madaafiic loo adeegsaday qoriga hubiyaasha oo ku dhacay qaybo ka mid ah xarunta wasaaraddiisa. 4 Maarso maalima Isniin ah sanadkaasi ilaanaya 2019 Axmed Cumar Sahal oo ahaa nin dhalinyaro ah oo degan degmada Cadaado ayaa warbaahinta waxa uu soo bandhigay diyaarad oo nooca dagaalka ah uu gacantiisa ku sameeyay. Haddaba Axmed Cumar Sahal ayaa kadib waxa uu u hadlay TV-ga Shabeelle, isla markaana waxaan weydiinay dareenkiisa iyo sida ugu dhalatay inuu qalabkan diyaaradda ah uu sameeyo. Hawshan waxaan bilaabay 2012-kii magaalada Cadaadan ka bilaabay. Xilligaas maamulka xamiyada xabeeb halkan ka jiray. Waxaan ku bilaabay diyaaradda yarta hadda horteena taalla ayaan waxaan go'aansaday inaan wax isku dayi karo, inaan wax samayn karo, wardad nala mid ah wax sameeyey. Horta sidii ku dhacday inaad haddaan Soomaalina aana waxba samayn. Horta sidaasaan ku bilaabay markii horeysay 2012-kiina ahayd. Sidaasaan ku bilaabay. Waa gartay markii aad diyaaradda sirtaas samaysay kadib maxaa ku xujisay? Waxaan ku xujiyey horta mid yar aan sameeyey lama wadaagin saxaafadda. Waxa xilligaas anoo fikirro qaldan aaminsanaa anigoo dad badan ii dhuwaayeen oo leeyahay war waxaan dadka hadaa tusid Maraykan ku dilay waa lagu cunaya. Waa barnaamijyo noocaas awgood horta xilligaas waxba wixii aan qabtay ama wixii aan isku dayay aan dadka ula wadaagi waayey. Marka xilli ka dambeeyey waxaan isku dayey barnaamij solar system oo magaalada aan ka hirgeliyey 2017-kii. Taasoo ay runtii iga taageereen dhalinyaro xilligaas aan isla qalin jabinaynay oo class from 4 isla ahayn. Barnaamijkaasaan mataqaanaa igu xigay oo xaqiiqatan barnaamij aad iyo aad u qiimo la noqday oo intaan madadiina wax xataa ka sii tayo badnaaday oo ilaa hadda bulshadii aad uga faa'iideysato. Barnaamijkaasaa igu xigay. Marka waana barnaamij hadda qof kasta oo magaaladan deegaankan Cadaado jooga ama soo kormeeraa uu arki karo. Solar system haraali meel leh oo ka shaqeeya, habeenkii meeshaasi waa meel iftiina, aad dadkuna ay uga manaafacsadeen. Diyaaradan hadda gadaashaada taalla Somali Air Force qoran tahay, ahida sidee aad ku bilaabay inaad sameyso? Okay, waa su'aal fiican. Horta hindisadii ama isku dayigii saddexaad waaye barnaamijkan Somali Air Force. Markaan sameeyey baallihii barnaamijkii solar system-ka ahaa, bulshadii inta badan way ka faa'iideysan weyse, isagoo ah xaqiiqatan barnaamij ah dadka anfacaya, bulshada anfacaya, oo ah barnaamij aniga hadda solarka aan meesha ka sameeyey aniga hanti aan lahayn maaha. Soomaali hadda Air Force weli aniga waxay taallaa xarunteedii aan ku sameeyey, laakiin tabeelaha solar system-ka xilligii aan sameeyey ayuu aniga milkiyadeedii ka baxay. Bulshadii marka waxay mudaa xoogaa inay aad uga gaabiyeen oo maskaxdii dadka deegaanka soo jeeda ay keenayeen laga faa'iideysan waayo. Marka waxaan siiyey war dadku barnaamij kale oo hal abuura oo
deegaanka wax weyn ku soo kordhin kara, Soomaaliya wax weyn ku soo kordhin kara. Oo runtii aan Islaama markaan soo bandhigtaa, waxaan hormariyay markii barnaamijkii 2012-kii aan sameeyay oo diyaarad yareed ahayd, markii Soomaali Air Force sidaas ku bilaabatay. Hadda welina waa qabyo heerkii aan ugu talagalay ma gaarin. Ma tijaabisay waxaan sameysay diyaaradan aan sameysay tijaabo? Haa, xilligii aan saxaafadda la wadaagayay waan tijaabo ka qaaday, xawaaraheeda, culayskeeda, gravitation, waxaas oo dhan waa i xisaabsan. Maya, dowlad weli ma gaarin, heer dowlad weli ma gaarin, dhulka ku socotaa. Markay hawada sare gaarto waa markii meeshii rabay ba gaartayba. Haa, 1 kilometer haday socoto 1000 kilometer hadhow way socon kartaa. Marka markii hore waa gravitation dhulka sidee la hoggaami karaa? Caqabada ugu weyn taa waa yaa hawshan ataagirto waa shaqo culus yaa ka taagan. Haa, aniga ba taagan. Walaal saaxiib deegaan. Aniga horta barnaamijkan hindisadeeda waxaan hala sameeyo barnaamijkan aan la imid. Markii qof yiraahdo waxaan sameynayaana, laba qorshaba waa loo baahan yahay, laga maarin maayo. In la helo qaabka wax loo design gari lahaa, maskaxda in la helo, sidoo kale maalki. Ani marka maalki aan la imid, maskaxda designka aan la imid, marka nin saaxiibkii waxaa jira dhego weyne, lidaxsan dhego weyne oo aan kaashado. Oo sometimes qofki aniga aan u baahdo, shaqo aan uga baahdo, aniga anaa u yeerta. Laakiin qorshe aniga aan watay waaye. Waa gartay hadafka aan ka lahayd muxuu ahaa? Hadafka aan ka lahaa wuxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed ee dunida kale ee nala midka ah ay ka tagtay. Ayaan ujeedada ugu weyn aan ka lahaa waxay tahay qof dad Soomaaliyeed inay wax samayn karaan. Inaan aniga horta aan aaminsanahay sida dadka Soomaaliyeed inay dadka kale ee Ruushka, Jabaanka, Chinaska, Ameerikaanka inaan horta waxba uga duwanayn aan aaminsanahay sida sidaas awgeed aan rabay inaan tii ka run sheego oo dadkii kama duwanini waanaan wax isku dayin. Marka taas baan rabay inaan aniga ka run sheego, aniga wax qasaba ama fulani ama lacag iga badatay oo aan celi waayey. Waa gartay waxaa jira markii diyaaradan Soomaali Air Force aa samaysay oo baraha bulshada lasoo dhigay, dad badan oo message qaldan gudbiyay, waxyaabihii kusoo gaara oo aad aragto ama farxad geliya ama aad la yaab maxay ahay? Horta waxyaabaha aan la yaabo iga caraysiiya haddaan ku hormaro waxaa ka mid a or dadku inta badan marka koowaad way ka baashaan, way ammaanayaan, barnaamijka isku dayaan, good try wada leeyihiin. Laakiin waxaa jira dad si qaldan wax u tabinaya. Matalanba qofa wuxuu soo qaadanayaa social media, wuxuu soo dhigayaa diyaaraddii Soomaali Air Force, wuxuu ku qorayaa diyaaraddan annaga ree hebel aan samaysanay oo ree hebel ku duuleyn ya annaga ree hebel oo ree hebel ku duuleyn. Marka kuwaas waxyaaba noocaas ah waxyaabaha aan mataqaanaa. Messagekaas diraya maxaa? Wallaahi waxaan kula talin lahaa dadka horta inay ayagu ay wax abuuraan meeshii ay ka dhilayaan annagoo ree hebel aan wax isu duulina wadanagoo Soomaaliya ayaa waxaan samaysanay. Qofku hadduu yidhaahdo ama samayn karna ama isku dayna waa dhaqan qofka asaga lintirkiis waa inuu aaminaa inuu asaga wax samayn karo horta ya. Intuu qof Islaamaad wax uu sameeyey uu xataa si qaldan usii turjumi lahaa. Qof kasta horta waxbuu qaban karaa, ma ahan qof gooni ah hiba inuu u dhashay ya. Hiba gooniya adduunka horta ma jiraan wax lilaa hiba maogtay qofkan hiba u leeyahay. Dawriyaasha mararka qaar aniga barnaamij halabuur iga tabinayaan oo kale hebel oo hibe waxaan ula alilaa mugti hibe ma aan horta waxaan waa dadaal ya. Waxay noqonaysaa haddaan nana hibe Jabaan iyo Maraykan iyo Ruush ah hibe leh Soomaalina hibe uma leh inay wax sameeyaan. Marka hibe ma aan isku day waa okay si loo dhiirrigeliyo dadka hal abuurka ama waxaan isku dayga sameynaya oo maskaxda ka shaqeysinayo oo in ay gacmaka laga maarmo si loo dhiirrigeliyo, maxay tahay message-ka aad u direyso dadka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed? Soomaaliyeed horta iyaga kuwa waxaa la rabaa inay isku tashadaan, ayaga cidna isku haleynin. Hadda matalan aniga haddaan idhaahdo in la itaageero maahane waxba ma suubin karo. Haddaan idhaahdo taas waa nothing, waa ebiru jugjug meesha adi joogay mugta. Horta qof kasta asaga la rabaa inuu fikiro wadana jeexdo waxna samaysto. Qof kasta asaga horta laga rabaa. Anaga hadda Soomaaliya ayadoo nala ka saboolsan yahay oo adduun naga sii saboolsan naga daran ayaa inta ziira kasoo bilaabay. Hadda waa ogtay Jabaan oo kale markii la burburiyey ebri kasoo bilaabay wax walba.
waxbayna heerka ay gaareen maanta waan aragnaa. Marka qof walba asaga laga rabaa inuu la yimaado nashad iyo horumar iyo soo cidna waxba ka sugeyn. Haddii taageeraysana qof walba inuu soo dhaweeyo oo barnaamijkiisa ku taageeraysa taa asagaaba ku qasban. Marka qof walba asaga laga rabaa inuu maanta horumar sameeyo, annaga hadda dowladdeenu waa iska tabarda yartaa maanta waan ognahay. Hadda haddaan dowlad i taageerin waxba ma qaban karo, haddaan idhaa dahayad i taageerin ama haddaan qof i taageerin. Marka qof walba asaga laga rabaa inuu hal abuurkiisa iyo iskudaygiisa inuu kordhiyo. Kaasina wuxuu ahaa Axmed Cumar Sahal oo ah wiil dhallinyaro ah kuna nool magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, islamarkaana wuxuu ka hadlayay diyaarad nooca dagaalka ah oo gacantiisa uu ku sameeyey iyo qaabkay ugu suurta gashay. Waxa uuna u waramayay wariyaheena Xasan Weli Abuukar oo howla shaqa u jooga magaalada Dhuusa Mareeba. lixdii maarso sanadkan sii ilaanayo maalimo arbaca ah, war qoraal ah oo ka soo baxay madaxtooyada Filo Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Soomaaliya iyo Kenya ay ku heshiiyeen in la xoojiyo xiriirkii diblomaasiyadeed ee labada dal. 7-dii maarso sanadkan sii ilaanayo maalimo Khamiis ah, maamulka shirkadda Qadar Airways ayaa si rasmi ah waxay ugu dhawaaqday in duulimaad ay ka bilaabayso oo toos ah oo tegaya Soomaaliya iyo weliba Qadar. shirkadda Qatar Airways ayaa Muqdisho ku imaaneysa duulimaad ayaa lagu yiri war ka soo baxay shirkadda maamusha Qatar Airways. Ilaa 7 duulimaad oo cusub oo ay bilaabayso Qatar Airways ayaa lagu soo daray duulimaadka Muqdisho iyadoo xilliga rasmiga ah ee duulimaad bilaabayna la shaaciyay. Hadda diyaaradaasi waa ay ka duushaa garoonka diyaaradaha Aden Cabda, waxay intaas u tagtaa Qatar, waana xina ka mid tahay diyaaradaha heerka caalamiga ah ee ka bilaabay duulimaadyada garoonka Aden Cabda ee Muqdisho, waxayna ka mid tahay xasuusyada sanadkan sii ilaanaya ee u hirgelay Soomaaliya. 8-dii maarso sanadkan sii ilaanaya 2019-ka, maalimo Jimco ah, wasiirka dastuurka dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoos Jibriil ayaa ugu geeray isbitaal ku yaala magaalada Dubey ee dalka Imaaraadka Carabta. Hadalkan waxaa warbaahinta u xaqiijiyey agaasimaha guud ee wasaaradda Maxamed Abuukar Subeer. Wasiirka ayaa muddo dheer ku soo dhex jiray dowladaha isagoona dalka ka soo qabtay xilal kala duwana, isagoo dhowr jeer ka mid noqday golaha xukuumadda, waxaana uu ka mid ahaa wasiirada miisaanka culus ku lahaa dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uuna u geeriyooday xanuun lagu qaaday dalkaasi Imaaraadka Carabta 8-dii maarso ee sanadkan sii ilaanayo maalimo Jimco ah. 9-kii maarso isla sanadkan aan sii adlaanaya ee 2019-ka, maalimo Sabti ah, kulan isugu yimaadeen wasiirada dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda Soomaaliya iyo guddoomiyihii gobolka Banaadir marxuum injineer Iso ayaa waxaa looga hadlay sidii loo xakameyn lahaa gaadiidka xamuulka ee mashquulka badan ku hayay wadooyinka Muqdisho ee kasoo baxa dekedda, iyadoona go-aan ay kasoo saareen shirkaasi ay ku mamnuuceen in xilliyada maalintii aysan gaadiidkaasi isticmaali karin wadooyinka Muqdisho. 10-kii maarso sanadkaasi ilaanayo ee 2019-ka, maalimo Axad ah, waxaa burburtay diyaaradda laga leeyahay dalkaasi Ethiopia oo ka duushay magaalada Addis Ababa kuna sii jeeday magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Diyaaraddan ayaa waxaa ku dhintay inta badan rakaabkii saarnaa diyaaraddani oo lagu magacaabay Boeing 737 MAX. Koyo 10-kii bishii maarso sanadkan sii ilaanaya, taariikhda waxaa galay war ka soo baxay qaramada midoobay ayaa lagu sheegay in 19 ka mid ah shaqaalaheeda ay ku dhinteen burbur diyaaradeed ee Ethiopian Airlines ay ku burtay isla 10-kii bishii Maaj ee sanadkan sii ilaanaya 2019-ka. Hay-adda cunada adduunka ee WFP ayaa waxa ay shil diyaaradeed uga dhintay 7 ka mid ah shaqaalaheeda. Xafiiska qaxootiga ee NCR 2 shaqaale ayaana ku dhintay shilka, ayaa lagu yiri halka soo baxay qaramada midoobay, halka ururka caalamiga ee isgaarsiinta dunida burburka diyaaraddan uga dhinteen tiro la mid ah.
أفريق تبانكي مارس سنة كان سيل لانا لابد يكون سجالي تبانكا معلمة خميسة وسيرك وحبر شدة داية تعلين تصري حكومة فرق سوماليا يا شيل جرايد ومقدسه كوكبتي وحوش شيء ثمر كان أمر ودول لقى جامعة لها ذلك كهل قال سو كأمر إن إنسان قادن كان أرضي أنا كقيب قادن امتحان كقرن دولة سوماليا يقادو وحمله كأمر إذا ما نجع مع لها ذلك إن يقاطن أرضي دا استشهاد دا وسارة دا وحبر شدة قال امتحان كدولة دا لحي تبانكي مارسو سلا سنة كان سي لانا يوم اللي ما سبتيها عيار يهانا دا حولك قران كا عيارها فضوط ايا قول تاريق او حي اسوهو يين سوماليا يقونا كو قول يستيب بلادو الدهب ترتن عياريت فضوط او كسو عدي دالكاسي جبوتي ترتن كان عيارها فضي جبوتي ايا واحا سوماليا وقا قيب قليا شان عيار يهان او لوا قيب وكلا ترتمي واحانا وفدق عيار تويدا قران كهو قامني ودوميها قدق اولومبي كذا قران كا سوماليات عبد الله احمد تربي way weheliyaan gudoomiyaha xiriirka ciyaaraha fudud qadiija aadan daahir iyo gudoomiyaha ku xigeenka xiriirka ciyaaraha fudud faarax cali macalina labii loo tankii marso sanadkan si ilaanayo maalmaha jimcaha madaxweynaha dalka kenya hore kenyata ayaa waxa la sheegay in iska xanimay baraha bulshada kadib markii uu ruux aan loo fasiixin galay ciwaanada sida twitterka uu ku soo qoray agaasimihiisa agaasimaha ayaa faahfaahin ka bixiyay waxa dhacay balse waxa uu sheegay in qadka uu ku soo noqon doono kadib marka la fasaxo ama la saxo qaladka ka dhacay madaxweynaha ee loo jabsaday bariisa baraha bulshada afri labaatankii maarso sanadkan si ilaana 2019ka maalmaha xada warbaahinta kenya ayaa laga soo xigtay in qayb ka mid ah dalka kenya laga dareemay dhul gariir kadib markii uu qadar yar oo kooban dhulka uu ruxmay gaar ahaan magaalooyinka dhul gariirka laga dareemay ayaa waxa ay kala ahaayeen nairobi kimu mokola mombasa niara iyo mukeni oo dhammaantood ka tirsan dalkaasi kenya afri labaatankii maarso sanadkaasi ilaanayo maalmaha xada dowladda soomaaliya ayaa la wareegtay xogta macdanta dalka ku jirta muhiimad gaar ah u leh khayraadka dabiiciga ee dalka waxana baarista xogta ee sameysay khubaro kala duwan dalka britain ay soo jeediyeen baarista xogta macdanta oo dhowr nooc kala ah ayaa soo bilaabatay sanadkii 1920kii taas oo socotay ilaa iyo sanadkii 2018ka iyadoo si rasmi ah dowladda soomaaliya ee sanadkaasi ilaanayo afalatankii maaj ee ku dhawaaqday inay si buuxda ula wareegtay xogta ku aadan macdanta Soomaaliya madaxa shirkadda SKA xogtan soo iibsatay oo sharaxaad ka bixiyay baarista ayaa sheegay in dhul badan oo Soomaaliya ka tirsan ay ka jiraan ama ay ka buuxaan macdanta saliidda gaaska shidaalka dhaymanka iyo dahabka iyo waxyaabo kale oo muhiim u ah khayraadka dalka waana arrin u soo yeebtay Soomaaliya dhanka horumarka ee sanadkan si ilaanaya ee 2019ka todobaad ilaa tankii maarso sanadkan si ilaanayo maalmaha arbaca madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa si rasmi ah waxa u furay kalfa dhigay shanaad ee golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya madaxweynaha ayaa khudbad uu ka jeeday furitaanka kalfa dhigaasi waxa uu tilmaamay in labada sano ee la soo dhaafay uu saxiixay laba sharci oo kaliya loogana baahan yahay golaha shacabka inay dardar geliyaan ansixinta sharciyeedka oo weli horyaal labada aqal oo gaaraya 29 hindi sharciyeed kuwaas oo ahmiyad u leh shaqada xukuumadda sidoo sheegay madaxweynuhu 31 Maarso sanadkan si ilaanaya isbitaalka Banaadir ee Muqdisho waxaa la dhigay ku dhawaa 35 ruux oo la sheegay inay ku sumoobeen boorash ay ka cabeen goob lagu qoodi dadka danyarta ah gudoomiyaha ku xigeenka maamulka gobolka Banaadir oo bukaanadan ku booqay isbitaalka Banaadir iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka ayaa waxa ay sheegtay in xaaladda caafimaad bukaanadan ay ahaayeen kuwa aad u liita isla markaana ku sumoobay isuguna jira caruur iyo haween 1 April sanadkaasi ilaanayo maalmaha Isniinta waxaa si rasmi ah u furmay shir weynihii 10aad ee xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya shirweynahan ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaan xubnaha xisbiga odayaasha deegaanka waxgaradka iyo sidoo kale xubnaha ka soo xisbiga deegaanka dalka shirweynahan ayaa waxaa furay gudoomiyaha xisbigaasi Axmed Shiide wuxuuna ka hadlay waxqabadkii xisbiga muddadii talada deegaanka hayeen geesa kale waxaa hadalo shirweynahan ka jeediyay xubnihii ka socda deegaanka dalka Itoobiya sidoo kale marti kale oo ka timid dalalka deriska la ah dalkaasi Itoobiya 3 April sanadkan si ilaanayo maalmo 4 waxaa si buuxda loo ansixiyay
بدلت مجا حسبك دولة ديجان كصومالي دي توبيا وحنا لو بدل حسبك الديمقراطية كصومالي دا هل كمركي هرو حسبك الديمقراطية كشعب كصومالي دي توبيا سيدوك على وحنا بدلي أستانتي حسبك أو لو اللي أستانتي هرو أو بدلي حلقي عبد محمد عمر أو كأرمني يدل كاس دولة ديجان كاسي حلقاس أو جودهان أستامي صومالي ماذا لو ده بدل بس وحنا حسبك أو طلعت أوهايو madaxweynaha cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida oo dib u soo nooleeyay astaamihii Soomaaliya ee dowlad deegaankaasi 8 April sanadkaasi ilaanayo maalmo isniina wafdi ka socda dowlad talyaaniga oo hoggaaminayo wasiirka difaaca ayaa iyo taliyaha xoogga dalka dalkaasi talyaaniga iyo xubnaha kale ayaa soo gaaray Muqdisho waxayna ka mid ahayd safarada taariikhiga ah ee wafdi heer caalami ah oo ka socda dowlada talyaaniga ee sanadkan ku yimaadaan gudaha dalka Soomaaliya waxaan kulan la qaatay wasiirka difaaca xukuumadda Soomaaliya iyo masuuliyiin kale oo ka mid ahay xafiiska wasaaraha Soomaaliya 13kii April sanadkan si ilaanaya maalmo sabti ah magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay dibadbaxii ugu xoognaa bilihii ugu dambeeyay ee bilowga sanadkan si ilaanaya 2019ka dadweynaha ayaa waxa ay dhigeen waxa ay ka cabanayeen ciidamada dawladda oo dilal ula kaca u geedad shacab ah waxa rabshadahaasi dadka waxyeelo ka soo gaartay gaaraya in ka badan 10 ruux dhimasho iyo dhaawacba dibadbaxan ayaa waxa uu ahaa mid aad u xoog isla markaana magaalada laga dareemay maalmadaasi sabtida April 13keeda isla maalintaasi waxaa ka hadlay dibadbaxaasi madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaaj oo si kulan uga hadlay dibadbaxa isla ee ka dhacay magaalada isagoona sheegay in marnaba la aqbali doonin dibadbaxyo rabshado wata oo dowladda uu gacan bira ka qaban doono dadkii lagu arkay iyagoo dibadbax dhigayo hadalkan ayaa waxa uu ka jeediyay degmada Warta Nabada munaasabad lagu qabanayay labaatankii April sanadkan si ilaanayo maalmo sabti ah maamulka isbitaalka SOS ayaa waxa ay faahfaahin dheeraad ah ka bixiyay ilmo yar oo isbitaalkaasi lagu xaday kadib markii hooyadii umashay isbitaalka ee canugeeda laga xaday oo wiil ahaa kuna dhashay isbitaalka maalmo khamiisa oo ka horreysay maalintaas warbaahinta u sheegeen agaasimaha guud isbitaalkaasi Maxamed Macalin Dhaqane in ay baarayaan sababta ka dambeysa in wiilkaasi yar lagu xaday isbitaalkooda waxaana ka mid ah dhacdooyinkii sanadkan soo maray Soomaaliya gudaan daawadayaal qaybtii labaad ee dhacdooyinkii dhacay sanadkan si ilaa 2019ka oo barnaamijkeena taxana ugu soo qaadan dowladda Shabeelle inta ayaan ku soo gabagabeynayaa qaybaha dambe ee ka haray waxaad ku daawan doontaan barnaamijyadeena xiga ee dowladda Shabeelle waan igu Cabdi Axsi Cali Guuleed ina siyaasi nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh Thank you.